hay'adda Blue Marine Foundation oo u dhaqdhaqaaqda kalluumaysiga xad-dhaafka ah ama sharci darrada ah ayaa sheegtay in xeebaha Soomaaliya in xaalad kalluumaysi xaalufis ay ka wadaan maraakiibta laga leeyahay dalka Spain. Warbixin ay daabacday hay'adda Blue Marine Foundation ayaa shaaca ka qaadaya cadeymaha kalluumaysiga sharci darrada ah oo ay maraakiibta midowga Yurub ay ka wadaan xeebaha Badweynta Hindiya. Warbixinta ayaa muujinaysa dhaqdhaqaaqyada kalluumaysiga sharci darrada ah ee maraakiibta Spain iyo Faransiiska laga leeyahay ku sugan biyaha Soomaaliya iyo Hindiya iyadoo aan lahaynin wax caddayn oo muujinaya heshiisyo ogolaanaya kalluumaysigooda. Marka laga tago heshiisyada iskaashiga kalluumaysiga ee joogtada ah ee midowga Yurub, waxaa sidoo kale jira heshiisyo qarsoodi ah oo ay la galeen shirkadaha kalluumaysiga iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya. Blue Marine Foundation waxay sheegtay in arrintan ku wargelinayaan midowga Yurub si wax looga qabto kalluumaysiga sharci darrada ah ee ka socda xeebaha dalka Soomaaliya. Shafiic Shaaciye, Bulsho TV. Eid Mubarak. Munaasabadda ciidda awgeed ka farxi oo ciidsii ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada adigoon meel la tegin. Si aad xaqul ciidka ugu dirto hab lacag la'aana, adeegso koodhka khidmad la'aanta ee Eid 2022. Eid Mubarak ee mobile app-ka shirkadda Dahabshiil. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.